markii aragto laba qofood oo isku faraxsan qof cadaan ah iyo qof Soomaaliya oo markiiba is haysta oo mataqaana xabadka is saaraya ama ishubanaya ama xaas ama ninkeyga ama xaaskeyga ugu wacaya isla markii waxa kugu soo dhaceeda waa nolol waxay ku jiraan ay ka waayeen Soomaalida rahmatullahi wa barakaatuh magacaygu waa Cabsaaq Xaashi hadii aad muuqaalkan ku soo gaaro please waxaan iga codsiyaa inaad sii sheergeydo like dhag ku siiso comedy-gana aad ku qabato ra'yigaagana aad ugu wadaagto asxaabtaadana aad gaarsiiso mawduucan ku hadlayno waa guurka ajaanibta marka dhammayso ilaa dhamaadka wixii ra'yigaaga ah iyo markaa ku qaraacdaan like noo saar please waa codsi intaas kusoo dhawaada mar kale maanta waxaan rabaa yacni baraha bulshada markaad daawanaydo TikTok YouTube meel walba waxaad arkaysaa gabar Soomaali ah oo laabta ku hayda nin ajnabi ah ama nin Soomaali oo laabta ku hay gabar ajnabi ah laakiin nolosha ay noo soo bandhigayaan iyo nolosha rasmiga ah isma lahan waa xaqiiqtaas waayo waxaan ognahay inta wiil Soomaaliyeed laga helayo gabar intii ka helaydo inaysan ka helin ajnabi waxaan se ogahay inta wiil Soomaaliyeed oo gabar ka helayo inuusan ka helinin gabar ajnabi sababta anaa ku cadeynaya sababtoo ah anaka waxaan nahay dad Soomaali ah dhaqan iyo diin leh markii si loo fiiriyo waxaa laga yaabaa aniga inaan gabadhan aan guursado xaaskeyga noqoto aan rabo in ay dhasho 5-6 ciyaal ah qodobkaas xaggaas ma jiro waxa kaloo tusaale ahaan gabadhan way shaqo tagtaa ajaanibka ah ninka Soomaaliga qaba way soo shaqaysataa lacag baa soo gasha lacagtaas ay soo gasho ayada iyo asaga lacagtu soo shaqeeyo waa isku daraa ijaarka guriga nolosha yacni way kooban tahay ayada maanta haddii wax u baahato inay waalidkeeda siido waxay siinaysaa haddii lagama yaabo inay ninka cadaanka intii lacag ka qaaday tiraan waalidka lacag siinaa maya waayo dadkan waxay yaqaanaan noloshooda u gaarka ah asaga aabiis iyo hooyis wadankii degan yihiin haddii uu tagayo xataa lacagtu ay tiid ka bixiyaan waayo wuxuu leeyahay waqtigeedii soo beerdaray tiidkeyga waa inay bixisiin waa inay intaas ay cunadii cunaa xataa siiyaan ayagoo ay ku faraxsan yihiin wiilkooda sanadkii mar u imaanaya marka makaa yeelaa bil walba waxaan u diraa walaalkay jaamacada ka bixinaa wiilka habarta dhashay waxaan u diraa wiilka cidan waxaan u diraa wiilka cidan waxaan u diraa hooyaday waxaana siinaa never ma yeelayo gabadha cadaankana waa sidoo kale way soo daashay way soo shaqaystay waxay rabtaa inay raaxaysato waxay rabtaa waxay inay ku baashaasho hataa tira hooyadaa u dira lacag wax kula taada dirso teeda maahan ayaga waxay yaqaanaan xeer oo ah inaa noloshaan lagu wada nool yahay la qaybsado oo mataqaana qof walba uu qaybtiisa uu la yimaado marka laakiin social media laga arko waxaa arkay gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo nin cadaan laabta ku haysato that's waxaas wax ka jira male waa nolosha social media laakiin nolosha rasmiga ah oo dhabta ah waa midda mataqaanaa lala qaato wiil ay ka helaydo inuu hooyada biilo habartii lacag u diro abtigeed lacag u diro noloshaas oo dhan uu kifaalo qaado oo bil walba uu yacni wuxuu meel dhiga lahaay iyo wixii kale uu ku bixiyo qarashkaas oo dhaho saanay ku baxday yacni problemkii og yahay asaga gabadhii xaaskiisii og yahay waajibka ka saaran og yahay marka yacni lagamaba helayo nin ajaanib ah hadduu milyaneer yahay xataa bil walba hooyaday xudiraa never ever maba dhacay taas waayo waxaa ognahay inuu dhaqaalihiisa yarka ah uu u kala qorshaysan yahay sanadka oo dhan wuxuu qabo lahay iyo si u bixi lahay iyo si u wadi lahay iyo meeshuu gey lahay marka laakiin wiil Soomaaliya oo gabadha u guursado waxaa leeyahay romantic ma yaqaano oo mataqaanaa dalxiis ma geeyo oo mataqaanaa meel hebel kalama dhaco meel hebel lama aado yacni ma la fiirinayo ciddeeda dhaqaalaha uu ku bixinayo ciddiisa dhaqaalaha uu ku bixinayo culayska gadaalka haysta
markaad tiraa saakay waxaan diraa $1 oo adnaa ku shaqaysay $2,000 $1 ku dhawaad ijaar guriga yahay cunadii ilmihii oo ognahay Soomaali intee cunug ayaa la rabaa in dalo isma weydiin Soomaaliya nahay waa ognahay qoysku yar wuxuu haystaa 5-6 maasha Allah laakiin ninka cadaanka waxaaba laga yaabaa gabadha Soomaali uu qabo inuu yiraahdo aniga no hadda sanadkan iyo sanad u dhow ani ilmo ma rabo waxaa laga yaabaa inuu dhaho 2030 camal ayaan dhalaynaa ilmo ma rabo asaga inuu baashaalo tunto raaxaysto noloshiisa la qaato dalxiis Soomaali meel ka dhaco taasoo rabaa haddii kale wuxuu leeyahay okay lama dhalaynaa laba sakorsanayna way naga badan tahay laba san qaadanayna ama ma burbiyo inuu wax dhalaba gabadha cadaankaana waa lamid 3 2 tii waalato 4 waa mid waalato fiira ama 4 dhasha ma rabta ka badan dareekar wis stop aniga ma hay kara inta ka badan culeyskooda ma qaadi karo stop waxaa laga yaabaa in laba dhasho ama ay bitraabo okay sanadkan hal 4 sano kadib hal خلاص صحيح وانا قبل ذي يعني دخل كأيد كسر كرتي سيدي واحد قرن أيرتها ومتقارن المهس أي هسا ومتقارن لواسير تامك لكن ويلك الصومالي وقاس الصومالي جوسوا حربا يعني سنة تقول برشة ما قبل شن أقول كسو خذينا شن أقول هنا دلحيس يا بسوقتها شن تدي كده ayada guriga biyaha walkeed biyo raba duruufaad asku xiran wiilkaas romantic ma noqona su'aal way wiilkaas romantic ma noqona su'aashu waa maya waayo ma noqonaba waayo asaga wuxuu biilaa walaalkiis hooyadiis inta soo biilaa ayada inta kale u biilaa waxaa laga yaabaa in soo gasho waxaa laga yaabaa inuu dharkeeda waayaba ninkaas goormu romantic noqonaa goormu inuu gabar dalxiis u wado uu hotel la tagaa waayo hadduu dhaho maanta walaal shaqeyso aan hooyadaan ku biili karo xaladani waxaa ka qaldan adiga laakiin ninka ajnabiga ama kii u tagto wuxuu leeyahay ilmo rabo ilmaha adiga isku hayso saaxiibay ani aad waa baashaaleyna waa badbuy meeqa gabaraa taqaanaa oo ajnabi qabaan oo ilaa maanta caruurkiisan sababtoo ah ma warbiyo marka muuqaalkan iyo muuqaalka xiga waa qaybtii koowaad insha Allah guurka iyo ka hadalkiisa ayaan u bixinaynaa qaybtan waxaan soo geli doonaa insha Allah maalin walba oo talaado ah xalqad oo ku saabsan guurka iyo waqtigiisa waxaan leeyahay muuqaalka hadaa ka heshay ugu dhiirigeli si guurka looga hadlo wixii ra'yigaaga comment-ga nagala wadaag mahadsanid